dawladda Itoobiya ayaa la filayaa inay aqoonsiga Soomaaliland si rasmi ah ugu dhawaaqdo maalmaha fooda inagu soo haya iyadoo oo gudiyada farsamada ee labada dhinac ay diyaariyeen isafgaradkii madaxweyne Biixi iyo raysal wasaare Abiy Axmed sidii looga dhigi lahaa heshiis rasmi ah hadaba saameyn intee le'eg ayuu yeelan doonaa dhawaaqa Itoobiya ee aqoonsiga Soomaaliland imisa wadan ayaa u diyaarsan inay ku raacaan go'aanka ay qaadatay dawladda Itoobiya ee Soomaaliland ku aqoonsanayso warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi tan iyo markii ay madaxweyne Biixi iyo raysal wasaare Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ku gaareen isafgaradka Soomaaliland lagu aqoonsanayo Itoobiyana ay ku helayso biyo badeedka ay ku taameysay muddo dheer oo kira ah ayaa waxa kor u sii kacaysay sumcadda ay Soomaaliland caalamka ku lahayd iyo wadamada danaynaya inay aqoonsadaan Itoobiya dabadeed. Dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ayaana heshiiskooda isafgarad waxa ay u saareen guddi farsamo kuwaasi oo diyaarinayay. Nooca uu noqon doono heshiiskoodu iyo qodobada iyo shardiyada ay fulinayaan labada dhinac. Ilo wareedyo ay warbaahinta xuquuqaha helayso ayaa sheegaya in isfahankaasi iminka la diyaariyay. oo saxiixa heshiisku inuu dhiman yahay hase yeeshee ay ka horeynayso shardigii Itoobiya ku xidhnaa. oo ahaa inay Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsato markaasi kadibna ay heshiiska kala saxeexan doonaan. Dawladda Itoobiya ayaa ila wareedyo hoose oo warbaahinta xuquuqeelka helaysaa sheegayaan inay isu diyaarinayso. maalmaha fooda inagu soo haya sidii ay ugu dhawaaqi lahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. iyadoo oo la filayo wadamo dhowr ah oo ku caalamka ka midina inay ku soo raaci doonaan go'aankeeda. kuwaasi oo awalba shardiyadii ay Soomaaliland ku xidheen ay ahayd waddan Afrikaan iyo haydin soo aqoonsado. Wadamadaasi sida weyn loo filayo inay Soomaaliland ictiraafi doonaan ayaa waxaa ka mid ah Ingiriiska oo Soomaaliland markii horena gumaysan jiray intii aanay xurriyadeeda ka qaadan 1960-kii. Britain ayaa waxa ay u ololeyn jirtay tan iyo markii ay Soomaaliland xurriyadeeda la soo noqotay sidii ay aqoonsi caalami ah u heli lahayd. taasi oo ay si diblomaasiyadeysan oo hoose uga shaqeynaysay sidii caalamka tawxiidka iyo caalamka uga baban lahaa. wadamada kale ee la filayo inay go'aanka Itoobiya ku raaci doonaan ayaa waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ay Soomaaliland leeyihiin xiriir soo jireen. shirkadda DP World ay iminka gacanta ku hayso dekedda Berbera iyada oo dib u ballaarin ku samaysay heshiisna kula jirta. Imaaraadka Carabta ayaa waxa kale oo uu guudaraynaya inuu fariisin military ka helo xeebaha Soomaaliland, kaasi oo iminka wadahadalkiisa iyo sidoo oo kale isla meeldhigiddiisu ay socoto. waana wadamada la filayo inay dawladda Itoobiya dabadeed ku raaci doonaan go'aanka aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. wadanka Sweden ee Scandinavianka ka tirsan ayaa isaguna qayb ka ah wadamada aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhawaaqi doona. marka dawladda Itoobiya si rasmi ah oo diblomaasiyadeysan ay ugu dhawaaqdo, Sweden ayaa muddo dheer waxa ay u ololeynaysay sidii ay Soomaaliland aqoonsi u heli lahayd iyadoo ay leeyihiin xiriir soo jireen. Soomaaliland ayaa qunsuliyad ku metesha arrimaheeda iyo danaheeda siyaasadeed ku leh magaalada Stockholm ee xarunta waddankaasi, waana dalalka si weyn u danaynaya in calanka tawxiidka uu ka badbado xarunta qaramada midoobay. waxaa la filayaa inay saameyn xooggan yeelato dhawaaqa Itoobiya marka ay sheegto inay si rasmi ah u aqoonsatay Soomaaliland. inkasta oo aragtiyaha qaar ay sheegayaan dirirta diblomaasiyadeed ee Soomaaliya inay halkaasi kusoo gebagaboobi doonto, hase yeeshee aragtitaasi kasoo horjeeda ayaa qabta Soomaaliya ayaa sii wadi doonta tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliland uga soo horjeedo, kuwaasi oo ay ku doonayso inay isku hortaagto horumar kasta oo Soomaaliland u soo kordha. waxaana ay madaxda Soomaaliya ku doodaan inay Soomaaliland iyagu ka taliyaan, hase yeeshee xaqiiqada ayaa sidaasi ka fog. dhawaaqa Itoobiya oo uu horseeday heshiiskii Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi ay addii sababo ku wada galeen ayaa la filayaa maalmaha fooda inagu soo haya inay si rasmi ah shaaca uga qaado aqoonsiga Soomaaliland.